assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada warka kooban ee CBO idinkaga imanaya xarunta TV-ga oo kulli yahay magaalada Muqdisho qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay sidii labada dowladood ay u xoojin lahaayeen iskaashiga dhinacyada ammaanka horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga guud ee dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka labada dal labada wasiir ee kala ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha Wang Yi ayaa waxa ay ka qayb galeen meertada 48-aad ee shirka iskaashiga Islaamka iyo Shiinaha kaasoo diiradda lagu saarayo arrimo dhowr ah. Madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeday geerida ku timid alaha u naxariistay Sheikh Sharif Sheikh Muhiyiddin Cali oo ka mid ahaa culimada caanka ah ee Soomaaliyeed isla markaana bulshada muddada dheer u khidmaynayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheikh Sharif Sheikh Muhiyiddin. waxaana sheekha maanta aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo ku sugan Muqdisho. Xildhibaan Barqad Batoolna ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay in ay cubrin iyo sidoo kale handadaadba ay ku hayso saxaafadda iyo dadka hal abuur kale ee ku sugan Soomaaliland. waxa uu sidoo kale xildhibaan ku sheegay in haba yaraatee howlihiisa shaqo aynan hakad ku keeni doonin fariimaha kala duwan ee haybsooca quseeya islamarkaana baraha bulshada lagula soo wadaagayo. waxa uu sheegay inuu leeyahay han weyn oo ku aadan in uu dalka madaxweyne ka noqdo. Mudane Batoon waxa uu sheegay in codadkii badnaa ee uu ka helay shacabka Soomaaliland aynan ahayn kuwa khasaaray islamarkaana uu ugu adeegi doono codka uu helay oo uu ku horumarin doono sharciga iyo nidaamka guud ee dalka. Wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashiga dhinaca difaaca ee ka dhexeeya labada dowladood. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka ahna wasiir dowlaha wasaaradda difaaca ee dalka Qatar Khalid bin Maxamed ayaa kulan la qaatay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxayna labada dhinac ay gorfeeyeen sida ay tahay in loo xoojiyo iskaashiga dhinaca difaaca ee labada dowladood maadaama ay muhiim u tahay labada dalba iskaashigooda guud ahaan arrimaha gobolka iyo gaar ahaan Soomaaliya oo wajahaysa marxalad u baahan in taageero guud ay hesho. waxaana wasiirka socdaalkiisu uu ku soo aaday xilli dowladda federaalku ay u diyaar garoobayso sidii ay taageero buuxda ugu heli lahayd qorshaha ay doonayso inay kula wareegto mas-uuliyadda guud ee amniga dalka marka uu dhammaado howlgalka ku meel gaarka ah ee midowga Afrika. guud ahaan daawadeelintaas waxaa ku dhan warkii koobnaa idinkaga imanaya xarunta CBA ee Muqdisho. nacuulah ayaa idinla socodsiinayay. nabadgelyo.